wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Sweden oo hoggaaminaya safiirka dalkaasi oo fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Berlin gaadha ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Safiirka oo xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeed kulanka kadib laga soo saaray waxa uu safiirku ku xusay in dowladdooda ay ka xun tahay masiibada dabka ee qabsatay qaybo ka mid ah suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa. Berlin gaadha ayaa ballan qaaday in dalkoodu ay ka go'an tahay sidii ay dhaqaalaha ugu taageeri lahaayeen dadka ku xoola beelaya suuqa waaheyn. Dhinaca kale, isla war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in safiirku xusay inay dhowaan isugu imanayaan shir degdeg ah oo lagu qaban doono magaalada Nairobi, kana soo qayb galayaan dalalka isku baahista midowga Jarba. Shirkaasi oo ay kaga harisanayaan sidii gacan dhaqaale looga geysan lahaa masiibadii suuqa weyn ee waaheyn. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan wasiirkiisa maaliyadda Dr. Sacad Cabdishare iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ku simaha wasiirka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaama ayaa dhinaciisa uga mahad celiyay safiirka Yabooha iyo garab istaagga ay u ballan qaadeen shacabka Soomaaliland inay kaga taageerayaan masiibadii dabku geystay ee ay ku ceyroobeen boqolaal reer Soomaaliland ah. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu warbixin ka siiyey xajmiga dhibaatada dabku inta ay leegtahay iyo baaxadda dhaqaale ee burbur ee uu u geystay bulshadii suuqaasi ku noolayd.